اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. رمتي ومصيبة أدوين ضد مسلمين أو أسكدينة أو أسكدادة أو أسلد ديغانة أو أسكد دولدة أو ولا مسلمة أو ولا سنيينة ني معلوم والبا اسلايان او ددكي دور كاها بلشدان وحتركا وها هوغانكا وها سيف فضود معلوم والبا لغو ديلو ومصيبه وين الهي سبحانه وتعالى يعني كم غنقلينا فتنا داس ويدي سنينا الهي انو نقدم يو ما انت كليا اغاركا غايب اغاركا بدان دير اغاركا بلنبل ضد مسلمين ها لغو لاي ودباتو كو غارتو اسكو دباتو بين ددكاس قفك وحدي لنا ما يقان قفك ودلي وحوك ودلي متك الذي لنا وحل ودلي ما يقانه وحا صورنا وحا أصلوا أه وحل إلى قبلية يا عصبية وحا نقام قان إن أنقرانه إنسان ككراماديس وحا نقام قان إن أنقرانه قفك أهل التوحيد كأو لا إله إلا الله له اسم هذا إلهي سيي إلى لنت إلهي أو إنا ليي وحا نقران لأنهاي حصوصا لأنهاي qabyaalad iyo casabiyad waxa nabigeenu ka yiri sallallahu alayhi wasallam qofka dadka ugu yeera qofka ciidan u soo aruursha ama dhul ha raadinay ama dhiig ha raadinay dhibaato qofka dad u soo aruuriya casabiyad waxa bari ka noqdanay maxamed sallallahu alayhi wasallam laysa minna man daa ila casabiyo nabigu sallallahu alayhi wasallam aw kama qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam qofka dadka ugu yeera casabiyad yaa ree hebelahay isu soo baxa ummadayda ka mid maaha buuliya nabigu naga mid maahan dayrow yahay naga mid maahan man maata calaa casabiya uliya nabigu sallallahu alayhi wasallam ummadayda ka mid ma ahan dariiqa wanaagsan ummadayda kuma socdo qofka casabiyad u dhintay iyo ree hebelnimo qofka dad ugu yeeray qofka dad usoo aruuriyey dacuuhaa fa innahaa muntinabiyo nabigu sallallahu alayhi wasallam ka taga waa qurun buuliya nabigu sallallahu alayhi wasallam ribbaqti qofka qaato walaal yaabiya yaa reehebeelay qof kale waa qof ribbaqti sita insaanka mar hadduu ahlu iimaan yahay waa walaalo innamal mu'minuuna ikhwa war dadka islaynayow maxaa isku dulaysiin qofka dhintee naftu ka baxday reehebeelnimada u dhintow ee doolka ku aaday dad masaakiinaho guryahoodii jooga ku laayow qofka meel bannaana dadka ku laynayo dhulahow maalin ta qiyaamo ilaahay hadda hortagto reehebel maxay ka joogan qabriga lagu galiyay hadda nafto markay ka baxday reehebel maxay qiimo ku leeyihiin waxa lagu weydiinayaa reehebel mukaad difaacayaan waxa ku dhimatay ma taqaana inay tahay suul khaatimo soo nabigu ma dhihin sallallahu alayhi wasallam alqatil walmaqtul fi nar qofka wax dilay iyo kala dilay labaduba naartay ku jiraan buu nabigu sallallahu alayhi wasallam markay lagu yiri rasuulka ilaahay qaatilka galanaya fama baalul maqtul كل دلنا سنارتك كوغل إنه كان حريصا على قتل صاحبه النبي صلى الله عليه وسلم وحوها ميت كد ذلك إنه ولالك دلو حبدا لقى الهر مرة أمكنية وحو كلو ودي ولالك إنه دلو داد كان نوع أودا قالما يا داد كان مسلمين تانا إلا يوك ريه بلمو قبرك وحبك ما جوكت قيامها وحبك ما جوكت فلا أنساب بينهم يوم إذن ولا يتسألون حتى لسوي ديما عمل كذا كل صاحبة عمل كادون ديك مسلم وإلهي إلهي oo nabigu ku tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam hal qof oo kaligiis oo la dilo waa ka weyn yahay indallaahi adduunyada dhan oo suusha ilaahay oo yiri waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazaa'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adaban 'azima intaas oo ciqaaba ilaahay ku yaboha hoggaas unbaa ka horeeya qoriga asiirta iska dhig dadka muslimka oo leenays iska joog inta waxa leeyahay dadka islaaynay dadka wax garadka oo culamada leh oo odayaasha leh oo dhalinyarada leh oo ganacsatada leh oo gabdhaha leh war ilaahay aan ka absan aan ka kaano war dadka dulmiga wada gacmaha aan qabanno wuxuu yiri nabigu sallallahu alayhi wa sallam la ta'muruna bil ma'ruf wa la tanhawuna 'anil munkar allaan ku dhaartay macruufkaad faraysaan munkarkana waa reebaysaan haddaanan sidaa yeelin وليبر روايون كقار ولا تقدرنه على الحق إضراء أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم تقدرنه
حقات كو قصبايسان قفك حق كفا كان يا او ظالمك يدك ظالمك قبنيسين رواد كو سي جيرتي قفك ظالمك قعميسات قبنيسان حدانا سيدا ييلين او ليسلدن الله عليكم شراركم فيدعو خياركم فلا يسجر الهي و خدين كو سلد يا كو ان كو شرط بدن موريانتا ان توكن كو تيمها بور خاله كو قريقه فديره يا قريقه افجاحا اسكو حنبارن وان الهي يقون ان سلاده توكنين ان ربك بقينا الهي دين كو سلد يا كوينا خيارتا على الهو فتنه نقدمي الهي ان كما يلي شرطي لغا ربي كتغان الامر بالمعروف والنهي عن المنكر ورفديان كان وردالمينتا اسك قبن ورخا اي وسوقنا حقي غبتدو سومريسا قفل بغورغيسا اوغو ايمانيسا maamulka waa dadaalayaan ciidamada amaanka waa dadaalayaan meel bal waa ku baxayaan laakiin hal qodob aan maqan ayadoo la dadaalayo al wiqayatu khayrun min al ilaaj kohortaga la rabaa fitnada marka la arko dadka wada hal qabto sharciga islaamka day wax ku haysan maxkamad ha tagan cadaalada yimaad deesan haysan hal qabto al wiqayatu khayrun min al ilaaj kohortaga ka fiican markii wax dhacaan lagu baxo fitna kasta in badan oo kamida waa laga war hela waa la dadaala waxa dhacaya ayagoo dhacaya hadana dadaal ka hortageed hal la muujiyo intaas aan rawaa kelimad inaan ku soo gaabiyo dadkii dhintay ilaahay ha u naxariisto dadkii waa uga tacsiyeenaya nafteyda iyo deegaanada dhan naftooda uga tacsiyeenaya gaar ahaan ehelkii ilaahay sabar jamiila ilaahay nasiyo rabbi uu noo sheegay inaan imtixaanayo dadka wanaagsanna waa dadka ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa ku sabra dadka ilaahay ha u naxariisto sabar jamiilana ilaahay nasiyo kuwa dhaawacaana ilaahay ha caafiyo waa aad bay khatar u tahay qof muslima oo dhintay oo aad ku ogeyn istixlaal inuu dhiigga qoladan ballaystay waan u ducaynaysaa laakiin haddana aad bay u adag tahay qof qabyaalad u dhintay qabi casabiya u dhintay see ugu dhiirataa isaga naftigiisa bal ducadiisa yaaba khataraba oo fitna ka shaqaynayay oo fitna gacan calanka u babinayay oo dhibaato qabyaaladeed xambaarsanaa sida hadda arrinta u socoto waxaa moodaa in la isbanaysanayo banaysiga qabiil la banaysa dhiiggiisana waa gaalnimo cadwa waa irtidaad oo diinka qofka uga baxaya yaan la moodin arrintan arrin fudud yaan la moodin dadka shidaalka dhiibaya kuwa rasaasta dhiibaya kuwa ariga aruurinaya kuwa mooryaanta meelaha ku aruurinaya waa ku gubanaysaan waxaad ka shaqaynayseen waa fitna ka joogan leh asalaamu calaykum waraxmatu bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1 ebr 1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo